fadhigii saaka ee golaha guurta Soomaaliland oo shir gudoomin iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu shaqaalaha golaha guurtida Soomaaliland ku wargeliyay xal dhibaatooyinka golaha guurtida loo qaybiyo xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka kaasi oo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku hayeen guddo hoosaadka shuruucda ee golaha guurtida ee Soomaaliland kadib markii loo qaybiyay xal dhibaatooyinka golaha guurtida Soomaaliland xeerkaasi ayaa waxa golaha ka dhashay buuq iyo sawaxan badan iyadoo xildhibaanada qaar ka mid ah ay ka hadleen halkaasi. Hareed, waan garanayaa guddoomiyuhu wuxuu ii kiciyey muddo laga joogay imika dhowr casho ilaa shan casho meelaha waa kii xeerkii golaha hore loogu qaybiyey ee sidii caadadu ahayd annaga nagu soo wariyey guddiga shuruucda garsoorka iyo arrimaha qalisaanka ee golaha haddaan nahay hawsha waan gudagalnay. Xeerkan waan soo eegnay, waan soo dhammaynay. Waxba adigu hadal ku noqon maaye. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilaah waa aqoonna hanooga tegin, ilaah weexna hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin. Sharciyaqaan iyo golaba haddii aanay waan in ragi joogay waan isugu tagnay. Sharcigi waa soo eegnay, waan soo dhammaystiray garyaqaanka golaha iyo xogayaha iyo ninka la yidhaahdo sahlo isaguna xeer yaqaana saddexaasaan markii u dambeysay aan isla eegnay gabagabadii waan soo dhammaystiray rag buunsmarka xoojina nala joognay way nala joogeen wax cabasha cala kulli xaal imika ka soo jeedin maayo laakiin xeerkii waan soo daabacnay waana dhammaynay waan idinku soo warejinay war xogayaha iyo ninkii la oran jiray meeyey mustafe idinka gacanta ku hayay akhriya miskiin oo xeerkii hadalkaa la daayay waa oranayaa ka dhaco war ma dhamaysay ma fadhi waayay hala islegeysu waranaga na dhegeysanaysaan waanu halkan joognoo toddoba subaxnimo imanaynay markii dambe xeerka oo aanu isagoon xeerkii aanu ku guda jiray markaanu dhamaynay markii aanu xeerkii ku guda jiray ee aanu gabagabau ku dhow yahay ayaana la yidhi baxa saddex sano halkaasaanu ku rafaadsanay guddidana ka mid baanu ahayn xeerkaa wax lagu soo guray halkaa war umahayna waan isku khilaafsanay xamsadalxa wararka telefishinka saab hargeysa waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa